تانيو انتي اي مغالدة مقدشو اي عاسمة دا جمهورية دا فدرال كا سوماليا هاي كابلا باتاي حيصادة هاريماها دورشادة لحريرتا يولي باي سمريواغا سياسة داد اي دولة دا فدرال كا سوماليا دن ليدا سياسة داد يسيدو كالاتو قار كامي دا مامول قبلادية دا ودا حيسا اي مغالدة مقدشو يولي با قودة هان سوماليا كدعضي وحا هوبان تلاان لقلين ايا حالة دا قود اي ودنكا يدا وصيدا وشاقي وزير كا ورفافين تا جمهورية دا فدرال كا سوماليا اي جرين وراقا كلا دوان او اوغا ايمان ايا ودامدا عالم كا غارهان كوا عربيد او اي ساحي بردو يهين انكستو او قار كود او وزير كو شاقي ان وحيابا خلدان ايوغا يمادين وزير كا وزارة دا ورفافين تا حكومة دا سوماليا عثمان ابو كردوب او شر جرايد كو قبطي مغالة دا مقدشو ايا سيادا قوغا هدلاي ورقا دا دوان كسو بحدي دولة داي سوتاقا إمارات كعربتا ولوغا هدلي ربشده مقدشو إيو دوروشو إنكا دالكا دوبة هيا مركا هرشا عكا قادين دولة دا فدرالكا هاي دنبالك لدوان أو همباليين أكيه شاي ودمد عالم كقارهان كو عربتا وحاونات المامي إن أي كوبو قادين أيين دولة دا سيدا أي أغا هرتكتاي مليشياد أو شاقي إن أي مقدشو أغا دواقين إن دالكا وصن لهين دولة وراقهاس وحي نغسو قارين ودما بادن أو أي نساحيبا ناي قارهان ودما دا عربتا أو مركي أي مغلين عاسمة دير دحدي دا أو لغالي يهي دولة دي مجرتو آد والولي حالي أي وزارة دينا ريميها ديبادو سو سارتاي ورقد فافاسان او اي كسو دوين ايان تلابو ينكا كي يمد ساحيباد عالمكا كنا بلارين ايان سيداه اي وحود عين ايو يريه وزير دوبي سيدو كلتو وحاو تلمامي ان ورقدها سيه اي كدح جرتاي ورقد كتمد اماراتكا او ميداب كلالهاي دي اسلاماركان سوماليا ويكي سيني سيد المدو halkana waxaan idin kugu yeeray in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno aadna la wadaagtaan in warqadaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeena u ekeysiinaysa mid madaw ayuu markale tiri wasiirka wasaaradda warsheegista ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa kale oo intaas raaciyay warqada imaraadka waxa ka muuqday in aysan aqoonsanayn dawladnimada Soomaaliya oo ay dawladda inkirayaan taas oo abuureysa in hadalkii halkan laga lahaa darad ee ahaa dawladu ma jirto iyo warqada dawladda imaraadka ee ka timid ay isla socdaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dawladda imaraadka in ay rabto Soomaaliya in ay noqoto sida dalalka Yemen iyo Libya oo kale oo uu sheegay in ay si weyn ugu lug lahaayeen dhibaatooyinkii ka dhacay warqadan waxa ka muuqda in imaraadku Soomaaliya uu ka rabo in ay noqoto sida Yemen iyo Libya oo kale oo ay ka abuuranto fawdo iyo waliba barakac dhinaca kale wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo imaraadka ay ahaayeen laba dal oo leh taariikh fog iyo waliba saaxiibtinimo ku dhisan walaalnimo balse waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan madaxda imaraadka carabta gaar ahaan kuwa arrimaha dibadda ay u xubsiibteen in ay dhaawacaan iskaashiga iyo xiriirka labada dawladood iyo labada shacab muddo aad u dheer Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka Carabta waxa ka dhaxeeyay xiriir walaaltinimo mid dhaqan iyo waliba mid ganacsi oo waliba aad u qoto dheer xiriirka labada dal iyo labada shacab waxa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ah iyadoo waxaas oo dhami ay jiraan haddana mudooyinkii ugu dambeeyay kadib markii madaxda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibadda ay u dhaqmeen si aan ka turjumaynin walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dawladnimadooda waxa galay shaki ah in ay isweydiinayaan in Imaaraadku la jiraan iyo in ay ka jiraan ummada Soomaaliyeed ayuu markale to wasiirka warsheegista xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay ugu dambeeyna waxa uu sheegay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka xuntahay hadallada xanafta leh ee ka soo yeeray Imaaraadka waxa uuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raali gelin baah ay ka bixiso warqadaasi gafka ku ah qaranimada iyo sidoo kale to jiritaanka ummada Soomaaliyeed sida uu sheegay wasiirka warfaafinta warqada ay imaraadka carabtu soo saareen ayaa ahayd mid ay walaa xoogan kaga muujinayaan xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in xiisada ka sii daraya iyo dagaal ay magaalada Muqdisho gudaheeda ka socdaan sida wasiirku sheegay
سيدو كالات الدولادة حدا كجرته اي تلادة هايسا ايه كتل ما من دولادكو ملقارة ما داما او مدحلات كادي او رماضي ارين تاسيو دولادة سوماليا سوين اوغا عريسي سي.